بسم الله الرحمن الرحيم. maanta oo bishu tahay 21ka bisha Janaayo 2020ka waxaan ku qabanaynaa safaaradda Soomaaliya ee magaalada Ankara shir jaraa'id. Shirka jaraa'id oo ku saabsan saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ku saabsan yahay dadkii la keenay, caafimaadka loo keenay, dowladda Turkiga uu keentay labada jeer oo qaybta koowaadna ahaayeen 16 qof oo hal inaga dhimato ardayada hayd ilaahay u naxariisto oo 15 qof inoo soo hadheen halkan lagu daweynayay, iyo lotkii labaad ee la keenay bishan bilowgeedii oo iyaguna qarxii afkooda ka dhacay 6 qof ahaa. Dowladda Turkigu si fiican bay u daweysay, gacantayna ku haysaa, wayna isxil qaantay. Waxaan maanta caddaynayaa dowladda Turkigu runtii inay xil aada u badan iska saartay, dadaal badan ku bixisay si aada u wanaagsan oo daacadnimo ku jirta loo daweeyey. Dadkii kale horey u joogay Turkida ahaa laga hormariyey, heegan loo ahaa ilaa iyo maalintii la keenay. Dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed halkan joogta iyo safaaradda iyo ardayda intuna heegan u ahaayeen oo aan waxba loola kala hadhin, runtii dowlad iyo safaarad iyo shacab iyo arday maalin walba la dul taagnaa, lacaga loo ururiyey, la wada siiyey baahiyahoodii oo dhan, wixii laga qaban karaya lacagtu ku filnayd laga qabtay. Ilaa iyo maanta oo aan hadlayo, guddigii dhaqaaluhu weli dhisan yahay, intii karaankoodan ay dadaalayaan. Dowladda Turkigana arrinta aan aada uga mahadcelinayno, anigoo safiirkii ah ama danjirihii ahna aan uga markhaati kacayo runtii inay aada iyo aada si xil kas ah oo mas-uuliyadda ku jirto ay bukaanka isaga xil saareen oo aanan ogeyn wax dayac ah oo ku yimi dadka ku yimi. Taas marka waan uga mahadcelinaynaa dowladda Turkiga siday isaga xil qaantay, siday markii hore u dadaashay, iyadaa isu dirtay oo madaxweynaha dalka Turkiga ayaa isagu go'aansaday inuu dadka caawiyo. Annagu maanaan ku kalifin, mana aanan ka codsan. Runtii dad badan baa waxay sheegtaan waxayna iyagu qaban, waana dembi qofku wuxuusan qaban inuu sheegto. Dowladda Turkiga iyada ayaa saas u xilqaantay, iyadaa dadka soo qaaday, iyadaa ku kharash garowday, diyaarad ambalaasa u dirtay dadka, ilaa iyo haddana maanta gacanta ku haysa. Qodobka labaad, dadka keenistooda oo ku yimi si degdeg ah oo aan fiisa ku iman, haddana sidaa ku jooga, qaar ambaasaboorro wadanba ay ku jiraan. Waxaa annagu safaarad ahaan aanu ku leenahay shaqadooda inaanu la socono daryoolkooda, baahidooda inaan la socono, marka ay la keenay inaan wax ka dejinay oo aan wax ka ogeyn, maalin walba inaan u sameynay dad shaqaalaha safaaradda ah, hawlwadeennada safaaradda ah, ardayda guddiya aan ka sameynay, dadweynaha inay maalin walba dul taagan yihiin, sida ay u caawin lahaayeen, xaaladahooda ula socon lahaayeen. Har iyo habeen ardaydu 24 saac way isu beddelaan, qof kasta dad baa dul taagan oo turjumaan ah oo caawinaya. Laakiin safaaraddu celinta dadkaas shaqo kuma leh. Celinta dadkaas markay bogsoodaan ama shaqadii halkan looga qaban lahaa ay dhammaato, waxaa go'aanka ugu dambe ugu horeeya qaata dhakhtarka daweynaya. Isbitaalka qofku ku jiro, dhakhtarka ku shaqada leh ayaa wuxuu soo qoraa warbixin uu u qoro wasaaradda caafimaadka Turkiga, waaxda qaabilsan xiriirka arrimaha dibadda, gaar ahaan waaxda gacanta ku haysa dadka dhaawaca ee Soomaaliya la keenay. Markii warbixinta uu diro dhakhtarku, annagay nala soo hadlaan, waxay yidhaahdaan qofka noocaas ah ee dhakhtarka ku jira ee hebel hebel, hawshiisii waa loo dhameeyey, waxaanu doonaynaa inaanu tigidhka usoo jarno. Tigidhkana waxaa usoo jaraysa wasaaradda caafimaadka oo kharashkooda ku bixinaya, oo soo iibinaya tigidhka. Marka qofkaas waanu diranaa, tigidhkiisiina waa u diyaar, dhakhtarkiina wuu fasaxay, kaalay oo madaarkana la geeyey. Marka dadka dhoofinta la dhoofinayo ama la celinayo, hadda aan maqlano miidiyaha in la geliyo warar ku turkuteen ah oo inay safaaraddu dad celinayso, khasab ku celinayso, warkaas waxba kama jiraan. Hadday annaga taayada tahayna, waanu haysan lahayn dadka ilaa ay ka bogsoodaan oo ay ka socdaan oo sidooda kusoo noqdaan. Laakiin dowladda Turkiga ayaa go'aanka iska leh, go'aankana weliba waxaa iska leh
qofka dhakhtarka ah ee qofka gacanta ku haya. Isaga ayaa qof kasta uga aqoon badan. Hadduu qofku dhakhtar kale u sii baahan yahay shaqo kalena isagaa og, hadday u dhammaatayna isagaa og. Sidaa awgeed dadka hadda maamo Shariifo oo miidiyaha ka hadashay, labada gabdhood u hadashay, ma aha dadkii ugu horreeyey la dhoofiya, ma aha dib loo celiyay. Dad baa ka horreeyey oo habeen hore habeen kasoo horreeyey la diray, iyaguna waa gruubkii ku xigay weeye. Markii kadib markay wasaaradda caafimaadku ku qanacday dadkaa in la diri karo, suurtagal ma aha wasaaradda caafimaadku qof u sii baahan dhakhtar inay dirto, suurtagal maaha. Oo ma oran karno maanta dhakhtarku ribood khalad uu ku qoray waxa sax ahayn, sababtoo isagaa bilaash ku daweynayay, isagaa habeen habeen u taagnaa. Marka arrintaas waxaan caddaynaynaa inay khalad tahay, war khalada ay tahay. Haddii aan anagu sii xuuraansanay labada gabdhoodii ka qabana, labada gabdhoodiibka ugu badan hadda ay qabaan lugahay ka jaban yihiin, waana la kabay, birihiina waa laga saaray. Waxa ku jira waa balaastig weligii ku jiri doona oo aan laga saarayn. Firir baa gabdhaha mid ka mid a madaxa kaga jira, firirkaana lagama saari karo. Oo caafimaad ahaan waxaa loo xaqiijiyay inaan la taataaban karin firirkaas. Wax dhibaatoo ay noo sheegeen ma jiraan, waxayna ku qanacsan yihiin saakadanoo aan joogno in gabdhahaas la saari karo, wixii ka dhimanna xagga loogu dhammaystiri karo. Waxay keliyoo ka dardaarmeen in aan gabdhaha 2 bilood ama 3 bilood ayan istaagi karin, maadaama meelaha ay ka jaban yihiin qaarkood ay tahay cidhibta oo ay fadhiyaan ama jiifaan. Intaana meel walbana waa jiifi karaan. Dowladda Turkigu waxay ku qanacday kuwii hore ay dirtay iyo kuwa hadda ay dirasoba in aysan wax fara badan u harsanayn. Qodobka 3aad oo rabay inaan halka kaga hadlo waxa weeye, dadkan xaaladda lagu keenay oo degdeg ahayd waxay ahayd xaalad aan laga gaari karin dadka in fiisayaal caafimaad loo sameeyo. Marka fiisayaal caafimaad dadka ku yimaada, waad ogtihiin Soomaali badan baa halkan timaada, qofka fiise caafimaad ku yimaado inta muddada fiisihiisa wuu joogi karaa, hadduu iqaamad samaystana wuu sii joogi karaa. Laakiin dadka hadda la keenay oo qaabkan ku yimi, arrintaas suurtagal uma aha sharciyan. Wax wasaaradda caafimaadka ku xidhanna ma aha, wax wasaaradda arrimaha dibadda ku xidhanna ma aha, wax safaaradda ku xidhanna ma aha. Waa wax immigrationka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ku xidhan weeye. Arrintaasi qofkii la keenay hadday hawshiisi u dhammaato, suurtagal maaha in fiise inta la siiyo gudaha lagu siiyo loo kordhiyo, iqaamad loo sameeyo waqtigii loo kordhiyo suurtagal maaha. Sababtoo marka horeba fiise kuma soo gelin, qof walba oo wax garanayaana arrintaa wuu garanayaa. Baasaboorradooda waxba kuma dhegana, shaambad baa saaran 15 cashuur ku qoran tahay, oo aan fiise ahayn oo degdeg ah. Shaambad weliba uun markaa la sameeyey sida ka muuqata si loo soo geliyo. Dadka noocaas waxay naga dalbadeen, dadkan hadda cabanaya iyo dad kaleba waxay naga dalbadeen in aanu dowladda Turkiga u weydiino inay sii joogaan. Haddii aan u weydiinayna, dowladda Turkiga waxayna hor dhigtay xaqiiqo ah dadkani maadaama ayan fiise kusoo gelin, qaab fiise ama iqaamad loogu sameeyey gudaha dalka ma jirto. Cabashada ugu badanna runtii taasay ka imanaysaa. Dad badan baa doonaya inay iska sii joogaan, inay Turkiga degaan, in ay maaragtay sida dadka kale Soomaaliduba u degayn ama u rabaan dad badan inay Turkiga soo degaan. Taasina macal asaf sharciga ay ku yimaadeen uma fududaynaya arrintaas. Qof walba oo immigrationada iyo fiisayaasha wax ka yaqaanaana arrintaa wuu garanayaa. Waxa ugu badanoo hadda dad ku qaylinayaan, anagu intaan ognahay waa in miidiyaha ka sheegayn, laakiin annaga ay noo sheegayaan waa qodobkaas weeye. Qodobkaana runtii anagu safaarad ahaan waan u codsannay, laakiin wax suurtageli kara waana lagu qanciyanay, wax suurtageli kara ahayn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka walaalaheen ah ee Soomaalida ee halkan lagu daweynayaa, Ilaahay ha caafiyo. Wanaag baanu la rabnaa, in la dedejiyo ma rabno, in ay noo sii joogaan baanu rabnaa. Annagaa dhaqaalaha iyaga u ururinay, dadweynaha usoo ururiyey, guddigii baa gacanta ugu haya u qaybiyey, cid lacag weydiisatay ma jirto. Suurtagalba maaha, hadday tahay dhallinyarada ardayda, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay howlwadeenada safaaradda, waa been abuur la abuuray waxaasi. Wanaag baanu la rabnaa dadka iyaga dhibaataysan. Habeen iyo maalin baan usoo jeednaa, u taaganahay dowladda Soomaaliya hadda dhisan ee qeybaheeda kala duwan, safaaradda kulligood waxay u taagan yihiin daryeelka ummaddan.
haddii dhibaato gaadha sidii loo badbaadin lahaa. Dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar iyo dowlado kalena waxay nagu caawiyaan in wax awooddayda ka baxsan, wax awooddayda ka baxsan inay daweeyaan. Waana u mahad celinaynaa inaan ka abaal ka dhacno, maaha, boqolkiiba boqol baan u mahad celinaynaa dadka naga caawinaya dhibaatada ay argagixisadu nagu hayso, dadka naga caawinaya ama ciidamo noo tababaraya ama dadka dhaawacmaya noo daweynaya, abaal weyn baan u haynaa, mana ilaawi doono. Soomaalidana waxaan ka codsanaynaa in ay noqon dad abaal dhaca. Wasalaam.